معارض كيبليس بابله ذا بابل ودلان معارض كيبليس بابله لا يا هاي تذكر لا يا هاي بوربي قالن وحن لا يا هاي ورنبضن عيار لجمله لين ديك باوصاد انتي رك باوصاد بلام بلاي وحن تبا لون نقضي قري عاردي باللوجو هلاي قصلي يا عيار يا إنا يرا بور قالي تورن ما يدل كوان دمنية يا دل دل يا رهيل نبض على سعد موسيا موس موسى ملها نبض السومال لين بالي نبض على سعد موسى يا موسى ملها وحل السومال لين بلا سومال لين بالي وحل لا السومال لين وامد استغنى وامد تسحمان كوك عضو oo aad damacdo magacaygana inaad ixraamato waadan ka yara anigu waadan ka nacsaysanahay inaan ka yero aad xumaan ku soo dhigay aad magacayga hadana aan raali ku ahaado ma dhacayso in magacayaga garxatis loo isticmaalo mararka qaar kood siyaabo xun oo qaldan sawir xun laga bixiyo in koobani ku hadasho waxyaabo aan looga baran oo munaasib ahayn ku sheegto galayna waxaan leeyahay nimanka buurta galay waxaan leeyahay wax alla wax idinka faa'iida buurtaha ma jirto maanta hargeysa gudaheeda ninkay sidaahda nabadgelyo darre ka rid ku suuro meesha ku tasho waxaan u leenay wanaagu ifkii aakhiraba waa dan waxay ummadu soo eegaysaa qoladii saxaq talo maxay tiri qaarba suuqay noo gariyay saxaq dhinacna ma aha markay dadku carafadu soo dhowday dadkii nimigu xoolaha magaalada wada keenan rumaantay ugu wacan tooqradii maanta way wada furayeen waa sidii carafada laakiin suuqa waxay naloo geliyay inay wax ka hadlayeen ay sawirka ku dawarsanayeen ragga qaar magaalada hargeysa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin salaadeen madax dhaqameed aqoonyahan ka soo jeeda qaar ka mid ah beelaha dega bariga iyo bartamaha magaalada hargeysa ayaa waxay ku baaqeen ilaa adkeeyay nabadgelyada iyagoo oo ka hadlay jabhada waan gashay buurta gacnibaax dhaawacyo ay gaarsiiso waan aad iyo aad baan uga xunnahay waana ka raali gelinaa Soomaaliland waxaa jirtay saasoo kale rag dhalinyaro oo arkaysan oo maqlaysan meediyaha oo ka hadlaya buuraha qaarkood ma jirto cid ay ku matalaan oo u diratay inay qoryo qaataan inay hanjabaan inay dagaalo ku dhawaaqaan ciday ku matalayaan oo u diratay oo reerka hadduu yahay halkan fadhiya ee saxaaq iyo hadduu yahay ka guud ee ka sarreeya midna ma jirto waa arrin u gaara waa arrin ay dhangaagaale ka taliyay waa arrin waxba garata ay ka talisay iyo ma kasto waxaan leeyahay walaalayaal looma baahna dadkeenu uma baahna dalkeenu uma baahna waa ceeb waa meel ka dhac waa fool xumo inta waxaa ku hadashay aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan arkay xalay toona rag hadlaayo waxay durayaan wax ka sheegayaan intii reerka acyaanta u ahay ee ganacsatada u ahay aqoonta u ahay adduunka u ahay ayaa waxa laga leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel waa noo calaamadsayin maxay ku calaamadsanaadeen waa inay yidhaahdeen walaalayaal wanaag baanu doonaynaa wanaag baanu ka shaqaynaynaa adigana dantaadu wanaag bay ku jirtaa fool xumana waxba kuguma jiraan taasaa lagu eedeeyo ceeb looga dhigo marka waxaan leeyahay dadka sidaa u fikiraaya ee wax magaratada ah aayad qur'aan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala fidnada uu kaga hadlayo wataquu fidnata laa tasiibanna alladiina dhalamuu minkum khaasatan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala kulli hadday fidnadu dhacdo waxay caam yeelaysaa oo ay camuumaysaa cid kasta kii waala kii miirka qabay kii ganacsanayay marka in fidnada laga hortago waa waajib weeyaan dhaco ninku markuu dagaalamaya wuxuu doonaa inuu dal qabsado aanu dib uga laabanayn se haddii uu dagaalamo oo uu dagaalkaasi isaguna ku dhinto cidna ku dilo beritana nabadi timaado waxa loo wax la faa'iido ma jiro waayo waa kugu dhimaya kaa dhimi weeye laakiin nin wuxuu dagaalamaa markuu meel xoreynayaan dibciday uga qaadeen ee uu intuu qabsado sidaa maanta aynu Soomaaliland la wareegnay uu ula wareegayaa u dagaalamaa waxaan leeyahay wadahadal iyo nabad iyo miiska wadahadalkaan ku baaqaynaa kaasaanu taageeraynaa cid kasta oo maanta walaaltinimo iyo wadahadal jecelba waynu garab taagannahay wixii xun ay naga xumaaday waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dabaalo sidii aynu wanaag ugu soo celin lahayn sidii aynu wadahadal ugu soo celin lahayn mucaarad iyo muxaafidba
inaan dhexdooda galno sulh kaga shaqeyno wanaag kaga shaqeyna waan ku baaqayna cid kasto xumaan ka shaqeynaysana waxaan u leenahay wanaagu ifkay aakhiraba wadan ninka maanta nool intuu nool yahay maantuu joogaa laakiin barri ma ogeyn u dhiman doono waxaan leeyahay oon hawada marinaya mid gudaha joogay mid dibadda joogaba wanaag ka shaqeey si aakhiradu wanaagsanaato guri ha ku shaqeynin xumaan ha ka shaqeynin maanta maxaan runaan ha ku shaqeynin waxaad ku shaqeysaa ilaahay hortiisa u shaqeey dadkaadu wanaagsanaada ku shaqeey waxaad ku shaqeysaa talo wanaagsan oo ummadaada dhaxlo ah oo ubadkaaga dhaxlo ah oo aad uga tagto inta aad nooshay maalinta aad dhimato waxa ku raacaya waxa weeye wixii aad fashayntaada duunka joogtay hadduu xumaan ahaana iilku kugu sugayaa hadduu wanaag ahaana uu kugu sugayaa waxaan dadka kuwa dadaarmayaa wanaag iyo nabad kaga shaqeeya meel kastoo joogtaan ninka facebook xumaanta ka faafinaya amba maxay ahayd mujtamaca dadka doonaya inuu kala dilow waa wax adiga ku maqan oo ku gaara aakhiradaadana u gaara qoyskaaga iyo gurigaagana u gaara galiyada waxaanu kala mid nahay beeraha soomaalida nabadgelyada ay ku baaqeen ayaanu kala mid nahay waxaan intaa ku darayaa haddaynu nahay reerkan waxaynu nahay reerkii nabadda ku suntanaa waxaanu leenahay mucaaradku waa ayna madeennii madaxweynaha iyo maamulkuna waa ayna madeennii inaynu midba gacan ku qabanno isa soo hor fadhiisanno wixii la kala tabanayo wada hadal lagu dhammeeyo ayaynu haddii ilaahay idankiisa leeyahay ku baaqaynaa warshab sidaa iskuma ogin ayaan magaaladayda ugu yimid maalin dhaweed waxaan fuulay bas baskaa arrin weyn oo qiimo badan ayaa iga soo baxay waa la sheekeynayay sheekadii baan wax ku darsaday waan duceeyey ilaahu dalka iyo dadkaba nabad nooga yeel baan ir dadkii baska saarnaa waxay idhaahaan wadaadkan ducaynaya ma isxaaqba marka ummadduna tan bay ku ogtay inaad nabadgelyada aad iyo aad ay ku sal tahay siyaasad timaado iyo haddii ay reernimo timaado iyo haddii gobol timaado iyo haddii somaliland timaadaba waxaan ku caanan maalin waxa weeyaan waa nabadgelyada waxaan maanta u fadhinaana waxa weeyaan nabadgelyadaas baaq u darnaa in leenahay nabadgelyada aynu ku soo caanan maalay haynoo sii jirto waxaan raagto aan kaga tagno caruurteenna iyo waddankeennaba inay nabadgelyadaasi tahay taynoo muhiimka ah taas unbaynu ku dhaqmaynaa hadday siyaasad timaadona siyaasada lagu tartamo oo warradi maanta inoo furan yihiin haddii ay somaliland timaado nabadgelyadeedana dee dhammaanteen meel kastaynu joogno guda iyo dabadba intaa daawanayno youtube-ka iyo facebook-yada iyo wixii lasoo gelinayo laakiin waxay noo taallaa wax weeyaan waa nabadgelyo war nabadgelyada aynu ilaalino hadalku isaga iska badan ilmaadeen rayaal maalin dhaweyto waxaa dhacday in suldaan maxamed suldaan xasan barre uu tolkii qada u sameeyey qada sharafa waa noo yeedhay xumaani may jirin mucaarid iyo maxaafid midnaba lama soo qaadin cidna ismay deelqaafin laakiin suuqa waxay naloo geliyey inay wax ka hadlayeen ay sawirkaa ku dawarsanayeen ragga qaar waanay nagu ceeb inagoo xigaal ah inaynu saf lagaadayno oonu sawir aan macnu ku fadhiyin wax way ka dhigno ninkii qadaday noo sameeyey suldaankaana suldaan waxaan halkan kaa raalli gelinayaa suldaan waxaan ku leeyahay hal lahow inama qabato qaran baynu nahay somaliland la idhaahdo qabiil ma nihin xaal qaado tolkayow warcaydu xigaal baynu meel kale tegi mayne aynu gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqay in hoos wada hadallo meel baa laga qadeeyey waa ka dareeray waxaanoo naloo soo dusiyey waxaanaan isku ogeyn nin baa ina shirku waa burburay muu burburina waxaa ka soo baxday guddi nabadgelyo in la dhiso kaa yidhi waa burburayna wixii calooshiisa ku jiray buu ka hadlayay inagu nabadgelyo inaynu kula dhaqanaaba wanaagsan waxyaabahan la sheegsheegay iyo meediyahan iyo dhallinyaradana in laga wacyigeliyo laga hadlaabaa wanaagsan
معارض كيبليس بابله ده بابا ندله إن معارض كيبليس بابله وروح نقوله إن هيد ده بدي سحاق ونبدا يعانيها الله هيد وين أدمتك كنت تأوضها تا سدي أدمتك صورة عن كشيء خلقه وجود تلين يسي دولة مركي اللي هلا وجود تلين يسي ده نبدأ ده وجود تلين يسي سومال اللي أنا مرخاتك تاعي كاسوا السحاق سومال لأنه وحنا نقوله إن هاي كو أمير السدي سحاق وكو صور قال الدلك وأها